Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan Diiriye iyo casharadeenni IELTS-ka, gaar ahaan qaybteenni IELTS for Migration ee idinkaga imanaya kuliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe gare, like saar. Like waa muhiim si uu dad badan u gaaro clipkan. Sheerkuna waa muhiim haddii aad YouTube-ka nagala socotana beelka furo si aad mar walba ula socoto casharada ka soo burqanaya kuliyadda Dell Professional College. Waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda English-ka bilowga ka ah in kuliyadda Dell Professional College ay hadda waddo diiwaangelintii ardayda bilowga ah ee free-ga ah ee soconaya muddada 4 bilood ahayd. Kaliya waxaad isku diiwaangelin kartaa $15. Haddii aad ka sarreysa bilowna way jiraan, la soo xiriir kuliyadda adigoo la xiriiraya nambarada shaashada ka muuqda. Okay, waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii IELTS-ka. Kooraskeenan English-ku waa IELTS. Inta badan waxaan ku soo bandhignaa su'aalo sambalis ah iyo jawaabahooda. IELTS-ku waan soo sheegnay International English Language Testing System waa hab imtixaameed loo galo luuqadda English-ka. Qofka marka uu rabo inuu u socdaalo wadamada looga hadlo luuqadda English-ka waa imtixaan la qaada IELTS-ka. Marka inta badan qaybtan for migration-ka hadalka qofka la eegaa sida uu u hadlayo, reading iyo writing-ku dhib ma laha, laakiin muhiimaddu waa hadalka. Insha Allah qaybaheena kale ayaynu ku baran doonaa IELTS for study iyo IELTS for work. IELTS-ka loogu talagalay qofka marka waxbarasho u tagay dibadda iyo IELTS-ka loogu talagalay qofka marka uu rabo inuu wadamadaas ka soo shaqeysto. Laakiin hadda waa IELTS for migration, imtixaankii loo geli lahaa English-ga qofka raba inuu socdaalo iyadoo aan ka sameynay su'aalo sambalis ah oo aynu ka diyaarinay sida uu qofka loo weydiin karo iyo sida uu uga jawaabi karo. Waay Lesson 8, waxaan maraynaa darsigeennii 8-aad. Maanta waxaan ka hadlaynaa daily life, nolosha maalin kaste. Nolol maalmeedka ama qofku wuxuu qabto. What time do you wake up? Ayaa toostaa. I get up, waxaan toosaa early, goor hore oo in the morning, subixii ah. And I sometimes, anigu marmarka qaarna, wake up, waxaan toosaa late, goor dambe ayaan toosaa. How do you start? Sideed ku bilowdaa your day, maalintaada? How do you start your day? Maalintaada see ku bilowdaa? I start my day, maalintayda waxaan ku bilaabaa by offering, anigoo gudanaya prayers, salaadaha. I start my day by offering prayers. Waxaan ku bilaabaa maalintayda anigoo salaadaha gudanaya. When do you take, goormee ayaad qaadataa your breakfast, quraacdaada? When do you take your breakfast? Goormee qaadataa quraacdaada? I oven anigu inta badan take, waxaan qaataa my breakfast, quraacdayda, at 7 a.m. toddobada ayaan qaataa. Halkaas a.m. haddaan ku darno waa toddobadii. I take my breakfast, waxaan qaataa I oven anigu inta badan, tiida inta badan British kuma dhawaaqaan oven. I oven take my breakfast, inta badan waxaan qaataa quraacdayda at 7 a.m. What do you do, maxaad ka qabataa at home, guriga? What do you do at home, maxaad ka qabataa guriga? Sometimes, marmarka qaar, I prepare, waxaan diyaariyaa the meals, cuntooyinka. Meals waxaa la dhahaa saddexda waqti cuntada la cuno. Sometimes, marmarka qaar, I prepare, waxaan diyaariyaa the meals, cuntooyinka la cuno ayaan diyaariyaa. Bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno. Okay, what do you do, maxaad qabataa in the evening, fiidkii evening. In the evening, fiidkii, I watch, waxaan daawadaa TV, television ayaan daawadaa. Sometimes, marmarka qaarna, I go out, dibadda ayaan aadaa to meet, si aan ula kulmo my friend is, saaxiibaday. When do you take, goormaad qaadataa lunch, qadada? When do you take lunch? Goormaad qaadataa ama cuntaa qadada? I usually, anigu inta badan, take, waxaan qaataa lunch qadada at 2 p.m. labada duhurnimo. When do you have, goormaad qaadataa dinner, cashada. Waxaa kaloo jirta saba oo ah iyaduna casariyo kale, wax yare cashada ka yara horeysa, sabara la yiraahdaa, saba.
marka when do you have dinner goormaad cashaysaa when do you have saba goormaad casriya cuntaayo kale noqonaysaa okay I take dinner waxaan qaataa cashada at 8:30 p.m. 8:30 p.m. sideeda iyo barka fiidnimo maraykanku markuu saacadda sheegayo tirada meesha ku qoran uu akhriyaa muxuu leeyahay 8:30 laakiin britishku muxuu leeyahay it is 8:30 it is 30 waa soddonkii oo past ay dhaaftay 8:30 marka maraykanka ka yara fudud marka la sheegayo it is 8:30 p.m. waa 8:30 iyo barkii habeennimo ayaan qaataa do you think ma u malaysaa it is important inay muhiim tahay to give present in hadiyad la siiyo to give present in hadiyad la siiyo to your family members xubnaha familkaaga to your halkaas aara ka maqan to your family members xubnaha familkaaga is it important muhiim ma tahay to give present in hadiyad la siiyo to your family members xubnaha familkaaga ka tirsan absolutely yes ha absolutely yes ha it makes waxay ka dhigaysaa our relation xiriirkeena stronger mid sii xoogaysta it makes waxay ka dhigaysaa our relation xiriirkeena stronger mid ha sii xoogaysta waxaan filayaa in la fahmay su'aalihii sambaliska ahaa iyo jawaabihii sambaliska ahaa oo aynu ka sameynay marka lagu weydiinayo your daily life nolol maalmeedkaaga wixii aad qabato waxaan filayaa in darsigaas si fiican loo fahmay waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid a ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu